aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka su'aal kale inaan ku weydiiyo oo xalay saas oo kale lagu saarinayay xogaa qofka maaragtay aan waxa fahamsanayn wuu ku wareerayaa, laakiin waxaan dhegaysanaynay xalay in adiga laftirkaaga yani wixii ay kugu tilmaami lahaayeen aysan u aruursanayn ama aysan u diyaarsanayn. Marka mathalan mar waxay ku yiraahdeen waxaa tahay Shiici, marna waxay ku yiraahdeen waxaa tahay Shaxruuri, Cadnaani iyo wax noocaas oo kale. Dadkuna ma yaqaanaan xitaa waxaan waxay kala yihiin, waa maxay Shaxruur, waa maxay Cadnaan, waa maxay Shiico, badana xataa kale ma fahamsana. Marka haddii aan bal muuqaalka weyn ashkaasta markaan xagga dhigno Shiicada oo kale, maxaa adiga ma waxaa jira in aad Shiicada aad u aragtid inay tahay yacni Shiicadu xiriirka adiga ay kula leedahay oo adiga lagugu nisbaynayo oo lagaaga kaxaynayo Ahlusunno ee Shiicada lagugu saarayo, ma waxaa jira wax adigu aad ogoshahay ood qirsan tahay oo adiga xaggaaga ka imaanayo, sidaas daraaddeed ayaga ay kuugu tilmaamayaan, mise waa hadal la isaga ka celinayo oo aan laakiin lahayn xaqiiqo uu ku taagan yahay? Akhi, horta hadalka saad sheegto waa hadal laisaga kii celinaya oo uusan ahayn xaqiiqo uu ku taagan yahay, sababtoo ah hadda raggan aniga saa igu mashquulsan waxaa hubaala qaar iyaga badan oo kamid ah casharkan hadda meeshaan aan ku jiro inay ku jiraan oo dhegaysanayaan, casharadeedana mid mid inay ugula socdaan. Casharkii 54aad waxaan ka hadlayay 4 waxyaabood oo waddanka khatar ku ah, labana waxay saameyn ku yeelan kartaa inay aqoonyahanada, labana waxay ku saameyn ku yeelan kartaa dadka maaragtay cawaamada ah. Aqoonyahankana waxaa saameyn ku yeelan kara fikirkan ilxaadka ah oo loo baahan yahay dad falaasifa ah oo aqoonyahan inay soo baxaan. Waxaa laga yaabaa inaan xasuusto waagaas xataa qaar badan oo walaalahayga aan muslimiinta ahayn waa igu kaceen, kiligaa layga duubay, gabayaa layga alifay, xataa gabayaa salaad waan hayaa. Si fiican si fiican waa hayaa, xataa kaliibka waa hayaa, kaliibkaas laftirkiisa xataa waa hayaa. Ha, marka yacni ilxaadka saas ayaan ula diiday. Kadib waxaan naqdiyay cilmaaniyadda secularismka aan yacni iska mudlaqa ahaa oon akhlaaqiyaad xiraysa aan lahayn, haddaysan lahayn khalfiyad diini. Cilmaaniyadiina waxaa labadaas waxay saameyn ku yeelan kartaa dadka aqoonyahanada ah. Dadka cawaamtan waxaa saameyn ku yeelan karaan erima bada ama yani mabda'an ama diintan masiixiyadda ah, oo yacni markii arkaan khalafsanaanta dadkan kale meeshan laga tusay naxariis iyo jilaac uma aragtay masiixiyiin ku noqonayaan. Iyo taana waxaa loo baahan inay naga soo baxaan dad muqaaranta ajaan si fiican aqoon ula dadka u waadixin karo. Iyo tan kaleto waa loo baahan yahay iyadana taxadir laga ahaado waxaan yiri mabda'an ama caqiidadan madhabkan Shiicada oo waddankeena lagu soo wado oo weliba Iiraan fangelisa, xataa qaar walaalahan Shiicada way ugu kaceen iyagana yani way igagala dagaalameen, arrintaas way ka xumaadeen. Si adagna waan u naqdiyay weliba markaas Shiicada, laakiin aniga Shiici yani Shiicada agteeda magaalay ka yihiin markaas diintida cilmigeyga iyo caqligeyga maskaxda waan kasoo dejiyay, lugta hooseedan geeyay, haddaan iraahdo waa gaalo. Culimmadu waxay yiraahdaan man kasura cilmuhu qalla ictiraaduh wama kulama tasaca alcilm itasaca asadr, qofka haddii cilmigiisa badan yahay kahor imaashadiisu way yartaa oo yaraanaysaa. Cilmigu markuu sii ballaartana laabta way sii ballaartaa. Shiicada walaa ashaaciradun kuma tilmaamo inay gaala yihiin, walaa ahlusunna waljamaacana kuma tilmaamo inay gaala yihiin. Ibnu Taymiya markii hore wuu ku adkaa, haddana ardaygiisa xaafid dahabi wuxuu kula markuu sakaraadka ah geeriyoon rabi wuxuu yihi warqad soo qaata iga qora. Waxaan leeyahay anigoo Axmed ibnu Taymiya ah, cid walbo khibradan u jeesatay agteeda gaal kama aha. ahlulqiblana waxaa kamid a Shiicadi, agteeda gaal kama uhu yiri. Laakiin annaga markii qoryahan wahaabiyiinta yiraan Shiicada waa gaalo, kadibna waxaa ku xigtay ashaacirada waa gaalo. Kitaab ayaa jira lagu magacaabo Takfiiru lashaacira, ashaacirada inay gaalo yihiin oo qoryahan qoreen. Marka Shiicada waa dad walaalahayga muslimiin ah, waxaan isku khilaafsannahayna waxa weeyaan, haddii si waadix aan u hadlo, waa qiso past history, taariikh. Xukunka kama istaahilin, kan ayaa istaahilay, sidaan ma ahayn? Okay, waxaas dhan waa lasoo dhaafay. Haddaan isla joognaa, kitaabka qur-aanku ilaa aaminsan yihiin, nebi maxamed ilaa aaminsan yihiin, 5 waqti salaad waajibku ilaa aaminsan yihiin, qiblada way u jeestaan, isku siyaan u dukanaa. Maxaan kaloo isku khilaafsannahay markii? Waa taariikh lasoo dhaafay. Taariikhaas in la buunbuuniyana waxaan u arkaa wadahornimo inay tahay runtii, in laga saro mar ayaa loo baahan yahay marka xaaladaas laga gudbo. Laakiin weli marxaladii waxaan ku dambeynaa cusuur alinxitaad. Marka Shiica aniga ma ihi, laakiin Shiicada waa walaalahayga oo muslimiin ah oo gacan furan kusoo dhaweynayo, yacni aana la sheekaysanayo, oo ma aragtay yacni sida wahaabiyiintaba agteeda ixtiraam ugu mudan yihiin, aan Shiicada agteeda ixtiraam ugu mudan yihiin. Wahaabiyiintaba afkaartooda wax badan saan ugu khilaafsanahay, iyagana Shiicada wax ugu khilaafsanahay. Laakiin ma aha dadkaas inaan ma aragtay islaamka ka saarayo ama naceyb aan u xambaarayo. Marka
وحاوي هديس لصوكو بشيعات ومذهب مسلم إسلام كي يعني مذاهبتي إذا كان بدا لكن ماها مذهب أدو أهي ستيد ماها ماشي وحان ماشي كلا وحان كلا كلا قراية محدير حتى هدير رواندات كان ويلو واردقى سيكرا يعني واقاس أكهد ليسي شيعات إيو مارك تمحوها إن لوه لو وزارة دا أوقاف تياريما دين تأوكلا إيو هاد أد ودي رجليني ست إن معناها مذهب كاس يعني لهور استاغو او دبات الصومالي دبات او كوكيني كارو هذا ما حسوس تعال وقول الدقالي وضد بدني كاغو هوري يمادين سيدو كلا إلحاد كاغو هذا الشيء وضد كلا اي يغانا كاغو هوري يمادين اصحاب كلا اي كاغو هوري يمادين يعني وحن كوضا مالين دويد اي مالين تاسبا يعني وافر سنة كورا ومالينا مركاس اي مالين دويد با وليغي انيغا كوما انا عركين يعني وانا سؤاش عن ربابا وسؤال عن روينا كويدي هذا وحيث سؤال عن الشيخ كشكو محيط هي سببتا كينيس إن الله تعالى مش ضد الله أركو إن أي دين إسلام ك أما كسو هرجيدان أما كبحين سبب تاس أو أحيط مقالك وحو قبلنا وحالة لقد بناي س محا محا هو جوابه دوت النوع عاسة أما أيضا نوع عاسة محا هو جوابه إلا لو غارسيي إن أدوغو باعتا قف أما أيا كترسن لو دعينا مسيحية دا مركة لجوغو حتى غارسي سن يعني إن لغو بري إلهو دا لغو بري إيوحي لميدا أو تاسو كينيسا إن أدوغا لغو أركا إن أدوغا بقف مسلم آهين محاقو جوابي وكما سنتهي عربت حي يا هران رمتني بدائها وانسلتي يا وحي أوتورتي عذركي إيادا إي حمبار سنت كدبنا وي كدح بحدي ماشي cudurkii iyaga ay xambaarsanaayeen ay igu tuureen way ka baxeen waxaan u leeyahay waxay soo dalin jireen aayadii ahayd waqad nazala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yastahza'u biha wa yukfar biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri waxa ilaahay quraanka uu soo dejinay maxamed hada aragta aayadkii ilaahay adad maqashid meel aayadkii ilaahay lagu jeesay oo lagu kufrinaayo xoolo fariisanin ilaa ay ka galaan topic at task duban adiga hadda meeshan beejkan ku furan ib walaalkay axmed yar uu jooga ka hadhin way joogta wili ma dhacdi beej at leedihin aniga soo galay inaad quraanka ama ahadiista ama nabiga ku jeesteen allahumma la marar baan soo galo ixtiraam iyo qadarin aad ii xambaarsan tihiin topic waa bedeshan su'aala aniga la weydiinay isku bedela axmed yar aan kulaha saadaraad maala qolalka qaar kood sida ex muslim maashi ku qoran inaan isku soo galo waan jecelahay laakiin iyagaan ka xishooda waxaan diidayaa yacni xariir inay dareemaan yani kashi maxaa noo soo geliyay anaga topigana iska wadan lahayn ma soo galo laakiin aniga meesha aan soo galo ilaahina lagu macaayo nebigana lagu macaayo islaamkana lagu macaayo su-aalaad unbaa la weydiiyaa laakiin iyaga magac kale kusoo galaan way idin dhegaystaan way ku jiraan meeshi iyagii ayuu dembiga xambaaray يعني يعني سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم ويسوغلن خلقي ويدغيسناين ما عقلن كسوغلايان تاسرت وحويان ايغي اياو معركت آيات صحيح قوانيس انيغي قوانيس خوانيس تن لواد لا يحيري ليس البر بان تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى واتوا البيوت من ابوابها وناق ماها قريها اناد قدالك سوغشان لكن خفك وناق سمينا وكي يعني ظلمي اسكا الاليو gurigan albaabkiis ka soo galo hadaaba soo galaysid gurigan ama qolkan maanta cabdirasaaq uu furan yahay ama walaalkayga rasaaq uu furan yahay ku soo gal albaabka soo gal magacaaga iyo sawirkaaga wejigaaga ku soo gal ha bedelin magaca magaca inay bedelaan magac dumar isku soo bixiyaan sawir dumar ku soo galaan ay dhageysanayaan waa hagaagi rasaaq maanta islaamka wax ka sheegoya nabiga wax ka sheegoya waa dhageysanay bilaaw ilaa dhammaad hadhoon waxaad leedahay kishka qolkooda galay adigaaba ku jirtay oo dhageysanaysay aniga maba dhageysan maba aan soo gelina سام عرفتي يعني أنا حكم بيو قارسينا مركز حكم كي إيجا إيه حكمه حكم الحاكم نفسه هو يعني آية أصلا إيجا قبنا إيه يسأ وتوبني ما كسر قلا أو دقيست أنا كان توبني ما نكون مسأ قلا أكونت كلام لي تيد أيام كسر قلا ماشان عن قلا أيوة بيكشر كي كان إيسار مركز ما أنا أركين آد آد أنا ذيك حاجة ما هاد علينا هرتاس إن هادو بتحكي لسان أو ما عرفتي أنا إن إيه وحسان تنكلا أول ليه هي خف أن مسلم إهان أيكود عيسى وح عجيب له جهلي تاسك وين ويلي مارك صوتا وحن أقنا هي أحاديثي صحيح مسلم كجر غيره يعني أم المؤمنين عائشة إن لقصوا وريي ضد مشركين إنه إيمان جرين دمر مشركين أو ضد كتب في جرين
tufida maxay waa qofkan uu xanuunsan yahay duco ku akhrinaya u duceynaya inuu caafimaado. Nebigana wuxuu yidhi waxaa doonteen isku tufa wax haddii aysan ahayn shirki. Marka meesha maxaa cad mushrigaas inuu duceeyey ducadiis ilaahay aqbalay, nebigana raalli ka aha in loo duceeyo. Taas waa mid. Tan kale waxaan ognahay siirada markii Abraha uu soo weeraray Kacbada, Abu Talib iyo waxay ahayn dad mushrikiin, ma ahayn muslimiin. Haddana ilaahay baryeen yiraahda ilaahu ka badbaadi Kacbadan jeeshka Abraha, ilaahay ducadooda wuu aqbalay, wuu ka badbaadiyey. Aayada qoraan ilaahay ku cadeynaya iyagoo mushrikiina markay dhiban yihiin oo badda ku dhibtoodaan inay ilaahay baryaan, kadib falama najahum ila albari idaa hum yushrikuun, ilaahay wuxuu yidhi aman yujiibu lmutara idaa dacaa, qofka dhiban hadduu ilaahay baryo yaa ka ajiibaya ducadiis aan ilaahay ka ahayn. Waxaa kuusii dheer imaam ibn abi shayba, abubakr ibn abi shayba waa sheikhu imaam albukhaari, musanafkiisa baab ayuu sameeyey, wuxuu baab almuslimu yu'aminu calaa ducaai raahib, muslimka inuu aamiin dhihi karo baadiri hadduu u duceeyo. Marka wuxuu kuleeyahay waxaan laga soo wariyey xasan ibn catiya wuxuu leeyahay laa ba'sa an yu'amina almuslimu calaa ducaai raahib faqaal innahum yustajaabu lahum fiina, dhibaato ma laha qofka muslimka hadduu u duceeyo qof baadiri ah, sababtoo baadirigaas ducadiis ilaahay wuu noo aqbalayaa. Isxaaq ibnu rahawi taasoo kaloo qabaa. Imaam ibnu qudaama baabkiisa imaam maqdisi oo madhabkooda marjicooda ahnaan madhabka xambaliga ah, imaam shaafici waxay kuleeyihiin qofkan lasoo wariyay yahuud inay u yimaadeen u duceeyeen nabiga, iyo yahuud inay maaragtay guryaha ummahaat muminiin inay yimaadeen ama qaar asxaabta kamid xanuunsan oo iyagana diintooda waxooda ugu duceeyeen. Intaasoo dhan marka imaam shaafici baabo ay u sameeyaan haddiiba ducadaas aysan ahayn shirki, yacni way banaantahay inuu qofkan kuu duceeyo, inuu kuu tufo, inuu tahliil kugu akhriyo. Aada iyo aada u badan yihiin horta adilada caddaynaysa qofkan kaafirka ah ama muslimka aan ahayn ee diinka la haysto inuu kuu duceyn karo. Yani waxaana caam ka dhigaysa aayadda ilayd aman yujiibu lmutara idaa dacaa, yaa ducada ka aqbala qofka dhiban aan ilaahay ahayn. Yani marka ilaahay ma oran qofkaas duceysanaya waa inuu muslim ahaada, qofkan xataa hadduu kaafir yahay wuu duceyn karaa, ducadiis ilahay wuu aqbalaya. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri ittaqi dacwata lmadluum walow kaafiran tuqbalu dacwatuhu wacalayhi kufru, iska ilaali qofka aada dulmisay inuu ku inkaaro xataa hadduu kaafir yahay, ducadiis ilahay wuu aqbalaya isagoo gaal ah. Axaadiistaas in laska indhit mushkilada rifaaq waxa weeyaan suu yiri William James, yani faylasuufkii psychologist ahana ahaa, laabraacidda hadalka laabraacidda ku socdo oon aqoon cilmiyeed xambaarsaneen wuxuu sahay u yahay qofka aan aqoonta lahayn. Jaahilka waxaa sahay u laabraacid laablaka gaaladii baa u ducaysay, waa gaaladii u ducaysay, aamiin buu yiri. Waahgaag maxaa caddaynaya bal aayad ama xadiis ii keen caddaynaya inay iisan banaaneen qofka inuu ii duceeyo. Taa waa mid. Waxaa ku ammaantay lagu yiri dadka gaalada way ku ammaanaan aan muslimiinta ahayn. Waahgaag nabiga adeerkiisa Abu Talib sooma ictiqaadsanayka ahlu sunna haddaana inuu weligiisa kaafir ahaa oo gaalnimo ku dhintay. Haddana nebiga markuu ammaanaya uu yiri wa abyadun yustasqa alqamaamu ghamaamu biwajhihi timaalu lyataama raxmatun lilaraamili, yacni nebiga waxaa tahay kii iftiimaya oo wejigaaga xataa roobdoon ilaahay loogu baryayay, agoonta ayaad wax u tartaa, agoonta ayaad dherjisaa, dadka dumarka gablamayna naxariis ayaad u tahay. Muxuu oran waaye gaal ayaa tahay hay ammaanin? Muxuu oran waaye mushrikiin badanaa ammaani jirtay isagoo nool. Muxuu dhahi waaye maxaad haddana asxaabta waxay oran waayeen yaa rasuulla adiga xataa kaafir ayaa tahay sababtoo gaaladii ay ku ammaanteen. Laakiin hadalka waa suu yiri imaam. Mid kale roobdoon waxaan kusoo xasuustay xataa yacni wejigaaga roob ayaa lagu doontaa. Waxay soo deliishadaan culimmada weliba salaada istisqa roobdoonida, waayihii saxaabada iyo taabiciinta waxay ka dambeeyey kulligooda muslimiinta waxaa la noolaa dad lagu magacaabo dimiyiin. Dimiyiinta markii dimiyiin wadaa muslimiin ahayn laakiin muslimiinta la nool. Markii loo baxayo salaada roobdoonka qaarkoodana way soo raaci jireen. Marka masaa-isha culamaa fiqiga kulaa wuxuu kuleeyihiin yani yajuusu lahum adhahaabu macana laakin laa yu'maru bihim, way banaantahay inay noo raacaan salaadii roobdoonka laakin lama amraya iyaga inay nala dukadaan. Waajib kuma aha, dad muslimiin bamaba ahaba, laakiin inay noo soo raacaan salaadina dukanayn ilaahay baryan inay kasoo qayb galaan way banaantahay. Maxaa la oran waaya dadkaas gaalay ahayd iisan duceyna? Laakiin waagaas madhabka cabdulwahaab ma jirin, 200 sano ka hor ayay madhabtaa noo bilaabatay naceebka xambaarsan. Marka midda kale gaala ayuu saaxiib la yahay. Waa hagaag nebigeena calayhi salaatu wassalaam markuu maka kasoo hijroonayay ee madiina usoo hijroonayay yaa soo kaxeeyey
يا قدكاس جي يا سدح المرمود راشينك وكيناي يا قالد كي إلاليناي يا جت أي قالد ماري كريم كمرسي إلى سمدين نواد وكتبه وحوها عبد الله ابن أوريقط أو مشرك أها صحيح البخاري وسود وحذر كيسا مركو كهذا لا بديل ابن ورقاء أتى إلى رسول الله في المدينة وكانوا يعني قبيل كاس الخزاعة أهل وكانوا أهل عيبة رسول الله غير قبيل أو مشركين حدنا وحي أهايان كو سرت النبي هاي النبي ولا تشنجر ولا تلنجرين أسرار تتنو الشيخنجر أصحاب أيو صاحب أيو الله النبي عليه السلام ذات كاس مشركين تا محال أرنوا النبي نفسك يعني وقال ذات كاس مدام أو صاحب لها مشركين تا وحاوسو دقيسا سعد بن عباد صحابي أها النبي كان مركز أصحاب صلى الله عليه وسلم قوموا إلى سيدكم سيد كانوا استاغ كرامات أيو لها حدنا وحي صاحب لها أمي بن خلف أمية بن خلف وانكي عقاب جري بلال بن رباح وانكي مشرق آه النبي كان لدى قالم جري والدين تلدى قالم أي مركو مكي ما دون أمية يكدق جري أمية مركو مدينة هذا آه يعني يكدق جري إن سعد بن عبادة أمية مركو كسر خب قال دجال كي أحد سعد يكدق ذلك إنه الدفاع عبد الرحمن بن عوف يكدق ذلك إنه الدفاع إن لا إله إليه يعني وسكت دوالين حتى سيف وقال حتى عبد الرحمن بن عوف لقط داوعي كجارتي ilaa bilal iragina wuxuu u dhaarsanay ninkan inuu dilaan ilaa dagaalka ayuu ka soo qayb galay maxaa la oran waayay dadkii lafteena gaala tihiino sawtaa gaalka ayaa difaacday laakiin waagaas nabiga ayaa noola ee ma nooleen fikirkan hadda ma aragtay ee aan xaq jirka oo naceebka ma wax kala aan xambaarsanayn guriga nabiga waxa uu shaqeyn jirtay gabar yahoodiyad la oran jiray Rayxaana way u shaatireen jirtay way ka qosli jiray markuu arko uu jeekada iska dhageysan jiray oo qosli jiray mar صعد يوم مخلي وحيري وحان رجينا صاخف إنه صعد يقول بشارين دون ريحان إنه إسلام مسلم تي من إسلام مسلمين يهود لماذا ذي كل مطي النبي قال وإيش خير اسمه أرن وراء خف يهودية ذات هاي إيمان هاي سوى دوين أم قرية هكش خير أنا رسولك إلهي مجرد عادة سنة مخبر النبي قال مكو غير يوني نين يهود أي الدين كلها ولا يقان حديثك وهجاج هدي معاملة ونعكسن إصاحبت إنما إسنجرن سي يهود قال أقل صانع ذي نبي محمد وحاله وديمي النبي وحا ادعي اد اماني قبل جسلي خانه جورج سلسلتي يا سيدي يا رسول الله معذره اذا كبا فيك تبياني وتعبيري ماذا اوفيك من حق وتكرمه وانت تعلو على ظني وتعبيري اصبحت كالفجر والضاح الاسارير تدعو الى الله في بشر وتيسير على جبينك نور الحق منبلج وفي يديك لواء العدل والنور يعني قوي كو امانه وانا دعينا مركم حاله اورن وي لكن ارت وحا يسير امام ابو الفرج بن الجوزي عصر جيسو كهد لأي متشددين تان حشاويين تا حيري كوان نصيب أي ليهن حدي لنولان لهاي النبيغ أي أركي لهاي النين سنبل إنو يهي دادكو أخص لهاي لفرحاي لشاكي سناي مع معانكي حلوانا عنايو النبيغ أتدو نبيغ حتى ويليذي لهاي ويسي لهاي لكن النبيغ ما أخين دادكانو كله تشددك حمبارسن مركوحن أمال هنا جهبت أنا هادو قلنا يا راضي يا عبد الرزاق يا صحابتي أدي آدى أم حسنت أدي آدى أم حسنت رنتو واحد مدعا تشيف بغن يعني دات كان آد ياسدان وقلفسن وأمع عن قكسن هديبا يأركي لهايين شخصية دا نبيغا وحاول لغاية عباب إني كودي دي لهايين دا بعده دا وحاكوكو سيدار إغرا لأو رزاقو سوكر وحاكو سيدار يزيد ابن معاويها وني كان أمان يا عبد الرزاق سبولي يزيد قريجيس وحاكو دا قنيت كنيسة ويكو عبادي سنجرين وحيري عبادي دينا وانكو راحيستا نقصد دا يقول دكتا يعني مرمر وحا اجيته اي مشقوله سياسه لكن marka adiga ku cibaadeysanaysiin codka sare u qaadaysiin raaxayna tashan ku dareema haduu xanuunsan yahay baadiriga ta guriga isugu iimaanay u duceynay yazeed ibn muawiyah waxa uu sheegay kartaa lagu yiri waa in yazeed insaan ayaa loo sameeyay muawiyah guriga isu hadirsi lahay radiyallahu anhu kaniisad oo wili maareeyay markii dambe uu oranayo mar uu xanuunsana abuu yaan dhawaaqooda aad u dhibsaday yaani jeen gabaneelahooda waxooda dhan haye أن سيدة زبيدة كنيسة أقوين الأيام أيام استي وبني عباس ولير عباسين توح كشجع كنيسة أقوين أنت استي وحوصي لردنا شق بلاده أو حكدة الذهب ذهب أو على مدى صليب كي أسمى استي هاي وحوصي لير أحمد بن طولون مركو حنون سنة بادريين تين وحيل صبحين بايبل كود مسلمين تين القرآن كيل صبحين إن لود دعي إنه إله عافمات فيه ركع صنم مخي قال ما هاين مس مسكين أيام مسكلا فولا لكن شو ما ماركتي لكن ده دنيا عم بعرف أدي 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 وحرب أمريكا هنا دوسو وريجو إسلا مال لغاية هنا أي شركة كسر جالان أو
sheekh qashka dadka aa ka sheekeynaysaahi waa gaaladii asalka ahayd oo gaalada ahayd. Okay, laakiin qolyahan waa qolo aan aqaano soomaali ah, marka ayaga kuwan si kale ayay ahayd in loola tacaamulo, taasoo aada samaynaynin. Sida mathalan waxayba ahayd in la dilo oo dadkan la laayo. Marka arintaas iyada oo ah yani in la kala saaro dadkan soomaalida, sida dulqaadka iyo tasaamuxa la ula dhaqmaysid, iyo dad yooga kale muxuu ahaa ee islaamka weli aan qaadan, ee la rabo muuqaal islaamka in la tuso, maxaad ayada laftirkeeda taas uga jawaabi lahayd? waa ku mahadsantahay. Mushkiladda waxa weeyaan Cabdirasaaq, dadkan waxaa ka qasan fiqhigii qofka aan muslimka in si lagula tacaamuli lahaa. Ilaan dadka aan muslimiinta ahayn labay kala yihiin: qof musaalim ah iyo qof muxaarib ah. Qof hub soo qaatay, weerar kugu soo qaaday, rabo adiga iyo dacwadaadi mabdaaga inuu idin laayo, wuxuu kugula dagaalamaya in keliya waxay tahay inaad diin xambaarsan tahay. Ka waa muxaarib. Kaas marka waxay noo banaysa diinteena inaan rad alcudwaan, cadowgaas aan iska ilaalino, iska riixno. ولو دافع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامعه. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. يعني مركا يعني سي إذن كو غلط دقا علمان وغلط دقا علما لكن حد قد بنا وأخرجوه من حيث ولا تعتدوا. أنت صرنا عايضة بدن حد قد بنا. أنت اللي وصل قاسي إن لك خف كان دوارك وصل قاسي إسك الدفاع. تاوى مركي محارب كاها. كي كان لكن مسالم كاها. إلهي سبحانه وتعالى آية أو محكم أه. oo soo degtay markuu nabigeena maka furay, nabigu madaxweynuhu ah maka imadeena, si aan loo oranin nabigu mujaamalo sameynaya tabar ma lahayn. oo ilaahay leeyahay: laa yanhakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. ilaahay marna idinma diidin kuwa aan diin ahaan idinkugula dagaalamin, guryihiinana idinka saarin inaad baari u noqotaan oo cadaaladna ugula dhaqantaan. baari marka waxay tahay dabeecad wanaag inaad ugula dhaqantaan. kuwaas marka dadka maanta Razaaq ha noqda ama Xamdiyare ama dadka caanka ah kulligooda mid hub iisoo qaatay ma jiro, yiri aniga diintaada haddaa muslim tahay waa ku dilaaya, ma jirto. marka dadkan inaan baarinimo ugula dhaqanno, inaan wanaag ugula dhaqanno, si xikmad iyo akhlaaq lena dacwadan ugu yeerno: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. xataa qofkan hadduu isaga ineceb yahay, aniga aan jeclaa ilaahay uguma eedeynin. ilaahay qur-aanku wuxuu ku yiri: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, adig kuwa kuwaan waa jeceshiyiin kuwaan gaalada ah, laakiin iyagaan idin jecleen. haddana haddii markii jeceylkaan u qabnay hadday xaaraan tahay, aa ilaah aad uu xukmin lahaa. ilaan ilaahay yani kama aamuso shayga xukunkiisa hadduusan banaaneen. yani qaacidada usul faqina waxay ku leedahay xukunka in laga aamuso xilligiisa ma banaano. shayga markuu ilaahay sheego hadduu xaaraam yahay, yani wanoo sheegi lahaa: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunak, adinku waad jeceshiin iyaga aadiga idin jecleen. haddana ilaah wuxuu ku leeyahay: innaka laa tahdii man axbabt, qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. laakiin ha jeclaanin maa lagu yiri, maya adigoo jecel laakiin qasab ma inaa hanuunisid. laakiin jeceylkaas diid oo naceeb u xambaar qur-aanka marna ma oranin. waxaa kaaga daran nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaad walba markuu dukado, abu daud gayru si usoo wariyeen axmed iyo salaad wal markuu dukada asxaabta oo maqlaya wuxuu oran jiray: ilaahu allahuma ina ushhiduka wa ushhidu malaa'ikatak wa xamalata carshi wa jamiica khalqik ana alcibaada kulluhum ikhwa. ilaahu adigaan markhaati kaaga dhigayaa, iyo malaa'igtii carshigaaga xambaarsaneed, iyo khalqigaaga oo dhan inay bini aadamka oo dhan walaala yihiin. shanta waqti markuu dukanaysaa oran jiray. kan jaahilka marka markuu kuleeyahay qofkan sida ku tiri walaalkayga weeyaan, soo cajiib ma aha. marka yaa ku dhaqmay labiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, iyaga kulan ka sheega axaadiista uu diida, iyagaan axaadiistii fiicnaad ku dhaqmaynin. marka yacni dadka inay walaala yihiin nabiga, intaas ayuu sheegay dadkan ugu duceyn jiray. haddana waxaa kaaga daran iyagoo lunsan u duceyn jiray: allaahuma aqfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. goormuu leeyahay dagaalka wuxuu markay weerar kusoo qaadeen, iliga ka jebiyeen, bushinta ka dhaawaceen, laba bir dhinac ka gashay, garabka seef loogu dhiftay, god ku dhacay, birtii madaxa saaranta ay ka jabtay. lacanhum yaa rasuul allah, lacnadee ku yihahdeen. wuxuu yihi: layma soo dirin lacnad, ee waxaa lay soo dirin naxariis. ee ilaahu qoomkayga dembigooda cafi, sababtaa ima yaqaan, xaqiiqada ma oga. Fyodor Dostoyevski, faylasuufkii ruushka ah, wuxuu leeyahay: dadka markay arkaan shay shar u malayaan ama khalad inuu yahay, markiiba weerar ay ku qaadaan. laakiin waxaa yar
qofka caaqilka isweydiinaya qofkan maxaa ku kalifay halkaas inuu gaaro. taasaa loo baahan yahay qof inaan isku laabano qofkan maxaa ku kalifay diintii inuu maaragtay ka baxo. waa hadalku markaas uu yiri sheekh maxamed zahid alkawthari markuu wahaabiyada ka sheekeynaya, yiri meesha ay galaan yani wuxuu leeyahay dadka aad adag iyo dadka reer miyiga qaata seefta xijaaz ay wax ku arkaan, meesha ay joogaanna waxaa ka dhasho yiri ilxaadnimo, meesha iyaga joogaan waxaa ka dhalanaya ilxaad, dadkana diintaba ka baxaan. hore uu yiri zahid alkawthari mirahadan haddaan aragna iyaga meesha isweydiin lahaa war dadkan maxaa heerkan gaarsiiyey diinta inay ka baxaan oo xataa naceeb iyo dagaal xambaaraan, maxaa gaarsiiyey meesha is oran lahaayeen qofkan wuu shidan yahay ee dabkiisa biyo ku shub maya, benziin ay soo qaadaan oo sii gubayaan qofka oo sii fogeynayaan. dhibkaas anigana kala haysa, anigana maalin wal meelaan ka dhisaa iyagana meel ay ka dumiyaan, kii wax dhisaayan waxay ku tilmaamaan dumiye inuu yahay, kii wax duminayan waxay ka dhigayaan dhisihii yahay. marka yani waa ayaan daro runtii ummaddan aad iyo aad horto aniga waxaan u malaynayaa sheekh kashka kenned uu degan yahay waqti dheer, macnaha ma garanayo sabab maaragta muxuu ahaa oo u munaafaqayn karo, wuxuu xaq u leeyahay ama xoriyad u haystaa siduu rabo inuu u sharaxi karo, laakiin dariiq qofkii uusan dooran in lagu qasbo oo la yiraa waxaasaa tahay waxaasaa tahay waxaa moodaa inay tahay wax aad u dhib badan. runtii si cajiib laa u sharaxday yani mas'alada ku saabsan dadka soomaalida oo isbedelku ku dhacay oo aan laga yaabo in la yiraahdo dadkaasi muslimiin ma ah, qaabka ay tahay inaa ula tacaamusho, waxaa tiri macnaha waxaan haddii qofkii uu duulaan wado oo dagaal soo qaaday oo gacan ka hadal uu wado in xaq loo yeeshay ama loo leeyahay in layska celiyo, laakiin haddii wixii af ay tahay, af hadduu qofkii ka hadlaayo marka adigiina dee afaa haysataa moogtahay adigiina afaa kula hadli kartaa, isaga celi kartaa, xujadaadi ku oogi kartaa. marka waa runtii wax aad u fiican waaye ustaad. mas'alo kale oo cajiib leh oo isle muxuu ahaa arrimihii aad lagugu eedeynayo waxaadigoo raali ah waxaan ognahay nebiga markuu maka joogay fikraddiisa cadowga uu weyn u lahaa wuxuu ahaa abujahl sooma ah, haddana isaga abujahl inuu xiriir ka dhexeeyey waxaad ku ogaanaysaa nin yemen ka yimid qabiilkan araash u dhashay ayaa kacbada yimid, dad kacbada jooga wuxuu ku yiri abijahl xoolo ayaa kuleh wuuna u inkirsan yahay, yaa iga soo qaadi kara xoolaheyga. dadka waxay tilmaameen nabi maxamed ninkaas halkaas fadhiyo ee wejigiisaa u eg yani weji cad oo xoogaa guduud ku dheehan, ninkaas isagaa kaaga soo qaadi karo. ninkii nebigu way israaceen, abijahl baabka ugu garaac yiri ninkan xoolaha kuu leeyahaysi. abijahl wejiga nebigu fiiriy gudaho gallacagta usoo bixiyey wuu siiyey. meesha marka maxaa ka cad, ma colaada ka jirtay dhexdooda, colaad fikra way jirtay, laakiin colaad bini aadannimo ma jirin. razaaqsu hadday sheegay kilib ayaan ka duubay aniga razaaq oo si kulul aan ugu radinaya, isagana uu isdifaacay, laakiin jacaylkii walaaltinimada isku xumbaarsanayn wax may ka dhintay, wallahi aniga sida aan u jeclahay. mar dhowaan mar aan la sheekeysanayay isagana markhaati ku yahay, wallahi aan yiri waan jeclaan lahaa finland inaan kugu imaado oo si fiican aan isku dhexgalno oo si fiican u sheekeysano, ma ku yiri miskumaanan oran hadalkaas. marka qofkan yani meesha ilaahi qur-aanku wuxuu ku yiri markuu nebi luud ka sheekeynayo qoomkiisa gaalnimada usii dheereed akhlaaq xumo, haddana wuxuu yiri innii licamalikum min alqaalin, aniga waxaan col la ahay camalka aad samaynaysaan, adinka ma ihin, adinka walaalahaygaad tihiin, gabdhahaygaad ku daraayo yiri, laakiin waxaan colaad u xambaarsanahay ficilka aad samaynaysaan. marka ficilkii iyo fikraddii iyo shaqsigii in la kala saaro, falsafadaas dadkan way ka maqan tahay, caqliyadaas way ka maqan tahay. ficilkii ma fiirinayana qofkii ay weerar kusoo qaadayaan aadaan ugu xumaaday markay bicturekaaga ay soo dhigeen meeshaan daacishow lagu tilmaamo adigoo daanyar lagu ekeysiyey, yani marka waxaan qofkii inay diinta kasii fogeeyaan maa dadkan iyagaan soo dhaweynayo, war waxa anaga dadka aan soo dhaweynayn iyagaa sii fogaanayo. waxaan ogaa markuu geeriyooday walaalkeen abukar yare ilaah u naxariisto, qaar badan oo sheekada meel fiican noo maraysay maalmahaas iga fogaadeen, diintiina hadday sidaan tahay ku dhowaa inay soo muslimaan, aflagaadadan waxaan hadday tahay diin aan qaadan karno ma aha. marka yani aniga dhismihaan dhisaya kuwaana dumiyey, markay yani waa baktiyey hadallo aflagaado aan munaasib ahayn ay la yimaadeen, ma arrin mas'ala fuqaad hore uga hadashay culimada ka hadashay, qaar yidhaahdeen ma banaan qofkan hadduu muslima loo duceeyo, qaar yidhahdeen may way banaan tahay, qaarna yidhahdeen waaba sunno in loo duceeyo, kulligoodan adiladooday haystaan, kuwii yidhahda way banaan tahay ama waa sunno in loo duceeyo qur-aankaaga soo deliishanaya. wuxuu kuleeyihiin ilaahay subxaanahu watacaala markuu eedeynayay nebi ibraahim
muxuu ku eeday aabihiis inuu u duceeyey, laakiin aabaha iyo hooyadu mushrikiin ayay ahaayeen. haddana ilahi wuxuu leeyahay nabi aadam ibraahim ducadiis waxay rabbana kfir lii wali waalidaya walilmuminiina yowma yaquumu lxisaab. hooyaday aabaheeda dambigeeda cafi, waa hooyada mushrik ayay ahayd. nebi nuux yani waalidkiisa mushrikiin ayay ahaayeen. haddana wuxuu leeyahay rabbi kfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya muminan walilmuminiin walmuminaat. yani aabe aniga iyo labadeeda aababo aabihi hooyadayba yani dembigeena cafi, laguma eedaynin. saa daraad marka meeshii marka xataa iska aamusi lahayn aflagaaday galeen. tan maxay keentay saaxiibkayga rdaah waa kaa inuu qarxo, hadda kadibna casharo uu ma arag islaamka si fiican ugu naqdinaya inuu soo iyagaa herka gaarsiiyey. dabkii way sii shidaayeen dadkan, marka shartooda ilahay ummadaha ka qabto. aada umahadsan tahay sheekh kashkar. runtii waxaa muuqata farqiga idiin dhexeeya aqoonta inay tahay iyo ogaalka, taas weeye waxa muuqdaahay. sababtay tahay mawduuc kasta oo ay kugu haystaan yacni waxaad keenaysaa adilada, xalay waxay kugu haysteen maxaa qof masiixiya kuugu duceynaya, laakiin wixii aad keentay ee adilo ah ee caddaynaya dadkii waaweynaa ee culimmada islaamka ahaa inay u baabaysteen xitaa, yani waxaa fahmaya waxaas inaysan ka waraynin, laakiin xoogaa yar muxaadarooyin kalaab hoos laga jeedjeediyo iyo wax noocaas oo kalaa, in aqoontii lagu maxaafsanayo oo laleeyahay waxaa leeyahay culimaa leeyahay oon laga waraynin ba mawaadiicdaani waxa uu yahay, yacni qof aan saxaabi iyo taabici kala aqoonin, qof aan qofkan shaksiyadiisa ani laftirkayga waxyaalaha ad aa ula yaabanaaya kamid tahay, qof aan yacni kala fahmi karin saxaabi iyo taabici iyo taabiciga laftirkiisa dariiqada uu xukunka ku haysto ama meesha uu ku joogo ninkan yacni taabici kasakow, yacni maaha inuu yahay qof kastoo xilligii saxaabada ka dambeeyey ma taabiciya may yani waqtiguu joogaa. marka macnaha waxaa fahmaysaa mushkiladda inay ka imaane shaksiyadda qofka iyo aqoontiisa, marka qofkii kale wuxuu kula dagaalamayaa